kulanti wanaagsan na ciyaarta ina daawanaysa idilkiin baa kuna soo dhawaada barnaamijkeenii faaqdaadda ciyaaraha oo aad naga daawataan xiliyadan oo kaleeto. maanta barnaamijkeeni ayaa waxaa marti noogu ah barnaamij ka duwan barnaamijyadii horeeto. waxaan u malaynayaa dadka jecel ama kulligiinba inaad xiisee doontaan, laakiin inta aan marka horeba inidii sheegin dib ayaan iga sheegayaa. waxaan rabaa inaan iskiin baro. garabkayga bidix waxaa fadhiyo abu muye oo markaa ah oday sporti, wiilkiisana caawa halkan u joogo sporti. marka magaciisa koowaad iyo kusoo somali channel tv. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bahda tv-ga somali channel wadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. waad mahadsan tahay. ninka aada arkaysaan sawirkiisa caawa halkan wuxuu u fadhiyaa waa boxing ama fighter man oo magaciisa markaa yahay maxamed abu muye. waa barnaamijkaani leeyahay waa uu ka duwanaan doonaa barnaamijyadeeni weli qof soomaaliya qurbaha ama dibadaha kuma arkin oo boxing ka cayaaro. nasiibkiina ayaa wuxuu noqday wiilkan dhalinyarada ah idinkoo marka cayaarihii uu soo cayaari doonay soo cayaaray iyo kuwa uu cayaari doonana gadaal aan iiga sheegayo. abu kusodhawaad tv ga somali channel. assalaamu calaykum. waad mahadsan tahay. waxaa kaloo barnaamijkaygala qayb qaadanayo yuusuf yuusuf oo aad wada taqaanaan inta badanna barnaamijyo badan igala qayb galay, ahna qoraa sporti s b a media. yuusuf somali channel tv. nasoo maadsan tahay. aada iyo aada ayaa umaadsan tahay. waa sida aan hore niigu sheegay caawa waxaa meeshan jooga maxamed abu muye oo ah markaa wiil dhalinyaraa sportiga soomaalida inta badan waxay ku howlan tahay sida aan ognahay qurbaha ama jecel yihiin kubadda cagta. caawa waxaa halkan fadhiyo nin jecel inuu boxing dheero asigoo markaa u baraaray inuu feerna ku dhaco ama uu midub geystaba. marka anigoo raba inaan su-aalo ka weydiiyo maxamed, marka kugu horeysay aada barnaamijkan bilaabaysay sidee ama maxaa kugu dhaliyay in aad dheesho feer? maxaa feesha jiray sport oo boxto boxing ah oo mike tyson dheelan iyo rahman iyo nasiim xamiid, then markaasaa jeclaa inta boxing oo galo u dheelo. maadaama aad wiil yar ahayd aada daawo jirtay hobbigaaga ayaa wuxuu noqday inaad mar kadambe dheesho. waa tahay ilaa hadda cayaaraha waqtigaa soo dheeshay ilaa meeqaa ku jirtaa horta? ku jirta. okay. kooxdaa u dheesha magaceeda? Nofall ABC. okay, good. halkee aad rabtaa in aad gaarto mustaqbalka? inta maxaa rabaa u gaaro professional, laakiin moogi wadankeenu dheelaayo. waa garta. adigaa meeqa sano jir ayaa hadda tahay? 19 jir. okay. weightka ama markaa miisaanka ama waxa aad markaa dheesho dadweynaha haddii aad u sheegi karto? maxaa ku dhigaya 76 kilo. midweyd ah. okay, waa gartay. inta cayaaraa soo dheesha meeqay ahaayeen hadda? 5 ciyaara ahaayeen. cayaaraha waaweyn? maxaa ciyaara koo maahaa 29 October. samplaken uu koobka ah oo halka fightkan soo raayay. koobka halka yaal. shanta ciyaar waa soo raayay. sax. haddana ciyaar kale ay dhimeen oo ciyaarta aa leedahay afartumay. ha. okay, waa gartay. waa isku soo noqonaynaa. maadaama aad tahay abuur muye wiilka aabihiis, waa ognahay inta badan waalidna waa nahay qof ilmo dhalo cabsi ma kugu abuurmaa sidees mase adigaa markaaga hore box ahay maxaad ku jeclaatay inuu bilaabo wiilkaaga feerka marka? bismi illahi raxmaan raxiim. alxamdu lilaah calaa kulli xaal. run ahaantii wiilka markii uu yaraay ani waxaan geeyay wax la yidhaahdo football oo wuxuu dheeli jiray banooni. gadaalihii dambe waxaan arkay wiilka inuu macnaha u batay dhinacan oo macnaha boxingka oo aada iyo aadna u fiirsan jiray boxingka, oo waxaan arkay inuu macnaha ka cagajiidaya xagga uu footballka. marka nin kale waxaa jiray oo walaalkiisa ahaa oo la yidhaahdo faysal, asaga ka yar oo ku xigo. marka faysal ayaa waxaan arkay inuu asaga footballkii aad iyo aad u jecel yahay, maxamedna uu macnaha usii badanaya dhinaca oo boxingka. marka waxaan go-aan gaaray in aan ku dhaafo macnaha boxingkaas. waad mahadsan tahay. waxaan rabaa mid inaan su-aashaas mid lamida aan weydiiyo yuusuf yuusuf oo markaa ah nin badanaa sportiga wax ka qoro. yuusuf, sidaan ognahay dadka inta badan dhalinyaradeena waxay jecel yihiin kubadda cagta ama dhinacaasi ka yimaadaan, sidee u aragtaa ninkan dhalinyarada marka feerka uu kusoo biiray nationkeena ama dadkeena? markaa run ahaantii markii ugu horreysa aan maqla waaye in soomaaliya u feer ciyaaro, inkastoo waagu hore maqli jiray in
waayadii hore dhexdankii iyo tobatameedii soomaaliya oo tartan feer ka jiri jiray, dad soomaali oo ciyaaraanna ay jiraan. Hadda horena kale waxaa joogo in soomaali feeryahan ahaan jiray, dhexdameed ciyaar jiray, laakiin labaatan afartan soddonka sano ugu dambeysay wax oo feer ciyaaraya oo soomaali ama jirin, mana rumaysan inay dhici doonto. Laakiin labadii toddobaad ugu dambeysa waxaa maqlay in maxamed uu yahay feeryahan oo ka dhila muxuu ahaa xaafadan hays, koox ka dhisan nood holdahay uu rabo inuu ciyaaraha ka qayb galo. Runaanta waxa waaye ani waxaa ogahay dadka soomaalida inay jaanis badan leeyihiin, fursado badan oo sportiga ay ku fiican yihiin, laakiin aysan ahayn wax adkaysi ay meel ku gaaraan. Haddii ay helaan dad dhiirigeliyaan inay meel dheer gaari karaan. Waata yuusuf, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo club sportiga. Haddii maadaama wiilasheen ama dhalinyarada markaa wadanka qurbaha joogto sportiga jecel, waxay jecel yihiin inay cayaaraan kubadda cagta. sida aan ognahay kubadda cagta team buu qofka gelayaa, waxaa wax kula cayaaraya waa 10 qofood adiga aad 11 ku tahay, walow wuxuu sii leeyahay dad kale usii fadhiyo gruubka ama kooxda ama tiimka. Markaa waxay ka qaybsan yihiin ilaa 23 tiradooda oo 18 fadhiso 4 kale maqan bokiska ama oradka. Waa cayaaraha keliga loo dheelay inta badan, haday noqoto olobiing tennis. Mis leedahay more opportunity ama dhaqsi waxtar ayay leedahay haddii qofkii ilaahay waqtigiisa ku sameeyo nasiibna uu leeyahay. Because waxaan ognahay feerarka dadka magaca ku lahaa inta badan dheeray lacag badanna way ka heleen ama magac fiicanna way ka gaareen. Sidee u aragtaa arrintaa? Badana anaga waxaan jecelnahay footballka, basketka soo raaco, laakiin waxaa ku fiicanahay soomaali ahaan haddii la eego East Africa oo kale, ciyaaraha fudud ordada dheer oo kale. Taasna waa qofka keligiis marka uu karti leeyahay waxyaabo badan u sameyn kara degdeg ah, had ciyaarta feerka oo kale, tenniska oo kale, dadka oo shaqsiyan wax ka sameyn kara waaye. Laakiin waxay u baahan tahay qofka inuu ku dhiirado inuu waxaad sameyn karo isagoo laakiin taageero ka helayo qoyskiisa oo kale ama soomaalida dadka sportka yaqaan oo kale, media oo kale. Run ahaantii dadka soomaalida haddii xoog ka saaran ciyaar walbo, dad badan oo ciyaarana nooc ciyaarana jiraan, laakiin meelay ku kala qarsan yihiin. Wax dhaadii la arooriyo oo nin walba wuxuu ciyaara lagu taageero wax dhihi lahaa. Laakiin marka kubadda cagta anaga hobby aan nahay, laakiin waxna waa ka keeni karnaa inkasta oo wadajir ay tahay, laakiin taasna waa wadi karnaa tan oo qofka kelikeliga inaan ka shaqo fiican lahayd. Because maadaama kubadda cagta shaqsi waxaa dhici karo inta badan sankaba ku wadaayo meel raba ka gaar, laakiin dadka kula jira haddii ayna hawsha kula qabanayn ama ay boosishin kasoo baxeen waa luus garanaysaa. Feerka gacantaada ku xiran yahay, orodka kale lugahaaga ku xiran yihiin, waa personal. Wax adiga qofkaas aad tahay, sidaa isku dhisto, sidaa adiga hawshaad u qabsato. Horta qofka nasiib baa jirto oo qof fiican waxaa jira meel gaarayn, laakiin haddaa qofka dadaalo wuxuu sameyn ka tusaale ahaan maalin dhaxsa kubadda waxaa ku qabanayna maalin maxamed iyo imaadeen aabiis ciyaartii under 18 adi xataa joogtay, nin brasiliana imaaday iyo dad wiilal kale soomaaliya manchester ka imaaday cadaa iyo hogaaminaya maxamed saalim iyo muuse iyo ninka ciyaar haba ciyaar oo joogay haweli soomaaliya u qaatay oo degan maxay ahayd in south hall degan wuxuu dhahay haduu 16 jiro tottenham geynaha u dhahay, laakiin 17 maalin jiro watford geynaha u dhahay. Marka waxay ku xiran tahay kuwa la ciyaaris iyo qofkana ku xiran tahay. Marka inaan anagana raadina waaye opportunity inaan dhan dhexdeen isku mashquulno ma isla ciyaarno bas, laakiin ciyaarka oo fiican in meel la geeyo oo wadankan ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad umaadsantah abu, maadaama aad tahay wiilka aabihii sida aa noo sheegtay, maxaa fiyujarka aad la damacsantaa marka wiilkaaga haddii ilaahin wallaahi fuujarka waxaan la damacsanahay inuu noqdo geesi soomaaliyeed oo suumanka adduunka garbihiisa ay saaran yihiin meedna la halkarin insha allah. Waad baqlayseen qofkaa markaa la hadlayno oo ah wiilka aabihiis sidii noo sheegay ama riyadiisa ay markaa tahay, waxaan rabaa inaan sidii oo kaleeto abu weydiiyo. Abu, maalintii qofka macnaha maadaama bokuska aad deesho raashin gooniya oo qofka la dhahay marka ha cuno ama xilli lagu diido cunitaankaaga, wax dadka inta walba ma ogo, wax ma nagu sheegi kartaa? Marka oo boxing ku jirtay inta wax oo satan u cunti waaye, wax oo ma cun kartay oo bodiga ka dhigaa tired. So like KFC iyo waxaas inta iska dhaafti waaye, wax junk food inta iska dhaafti waaye. Okay, all burgers iyo waxaa ma cuni kartaa? Waxaas dhan ma cun kartay, inta ka soo biyo abti waaye iyo orange juice waxaa ma cun kartay oo Coca-Cola iyo waxaas ma cun kartay. Then kuwaas aboriya wax hadii fiican cunaysay vegetable steak meat waxaas hadii cunaysay korka maxaa ka dhigaa fit iyo stronger dhigaa. Then markaas boxing uu galeysa machash korka maxaa waa healthy, then maxaa staa fitness.
Okay, madam, rasa kami guru yang asal nashai apa mihoy. Rasika ma guru seorang ha guru rasika hari lagi kerja sedap breeze pasta rasika. Ah, itu walik kerja breeze pasta. Mana mereka yang lain? Ha, lama mana dia uk an untuk mahagoni. Harusnya untuk guna ni semasa oh vegetable iyo steak meat iyo fish. Okay, ya ku jadi perkara rasika guru ha orang memalik kaya advice ke dia. Ah, memalik advice ke dia. So ane weight ke wah ada middle weight. Aduh, wainya amat ayili wahud. Adi ada yang masuk tak? Hey, kalau ini berontak dona Somalia ayat, entah betul ku dahwan ayo, oh hari mainu arak, kaf mana wahat kesekian itu, wahan drama ya mata ni, illa sing game official so dia lah. Future kau kat door game deh show, illa wait kaya mahasiswa dah mana, have you ina nak semalika? I'm not sure. وأنت كان معاك دقنت هذه أجهك تبرك هذا وده كان تمن لام سنة دقنتها أوكي بجعشة هي وضن بهذه كاتي من مانتها سومالي أنا سومالي وعيارت مصر وعارت أنا إنجليز كام وضن كا يو كي وعيارت أنت وده كي وعيار وجعل هاي وسومالي لكن دول الآن أنا حاسس ده أسوأ أنا كم متذكري بروفيشنال وسومالي ديلا Okay, I already saw this show horat. Mahakala kulantri because kafka ala leila isso mula busa shaga wa hamka uktad. Ma minister shaga kafka ala leila muko o mashuuta go asar kena le o muko mizan masara. Okay, tagera amu garam kula show gelio. Tadka kafka kula leila yo. Tagera amu supporter mukas. Tadu fari wajran. Ah, tad u fari wajran u support kena ilmu hot muko u antaga u show kaut. Okay. O home girl go atugo ya. Okay. Away your home. Ha, away from my home. Ha, okay. Because that kiss a jogo. Okay. Like I'm not much with the code. That kiss kiss like man. Like in small match with the guy. How do I alcohol? How do I alcohol? Do I have to alcohol? Do I have to? So I have to address the issue. Tayar, I'm not that kind of guy. I'm not that kind of guy. Ha, that kind of man. Small, he support guy. I'm not that kind of match guy. Okay. Because dadkii aan la ciyaartay wadamada ama dadkii ay markaa ahaayeen supporter ay wataan ay taageero adiga maadaama Soomaali qof ku taageeraa rabta okay waagad fiirka sida aad ogtiin soo socda wuxuu ka dhici doonaa North Hall ABC Boxing Tournament waa jimcaha 4 May 2012 ka address waa Boron Hill Community Center High School ku yaala markaa dadka adalka madada weyn waxay ku galayaan labii toban baan halka qofka ka yar 15 uu ku galay 6 baan marka waana 4 May bisha soo socota marka adreska waxa waa North Hall BC Boxing Tournament jimcaha Burnell Hill Community Center oo ku taal marka Hayso mana Yusuf Mislaada dadka Soomaalida ku soo badanayo hadii opportunity gaano kale dad badan ka soo qayb galaan feerka أما المهم كله ديسان هذه ما أنت كان بوكسنا نقدر بريك كله أردانا نقدر واحتر أما وحبا إزبدل بس بعدين أنا مثلا سمارد فرنا أنت سمارد هذا دبت جوته فرنا أنت بحيث ما يروح برسس في عن قف قصته سمارد أو حقبته أو مسبرته هذا أو حكلا هذا ويتاجر شذوه ما كنت وانت أو قف تاجري كرين فرنا أنت محمد وقول إن تاجرنا واجب نصارى وقصب وين تاجرنا هذا أنا كتاجرين يا تاجرنا إنجليزية وده ده محبنا إن تاجرنا ما وأنا قرام كإيماننا العقد بحنا ووجدنا ده إنه ليه هاي ما كان سجاتي وقرام كالطبق وأركم حتى قرام حتى بحكة في السنة ده كبر ما يترك أقله إن عيارك راح تأولاديان إنترستيان ما دام ده إيمانه يعني ما أنت كاس عيارة هذا وحنا قط نقال نقطة مركب قصب واي إن تاجرنا وأن تجنو ده كاستو هذا بدن أنا لحيري لي قصد كنا قصو قري فيسبوك حتى بقري dadna internet garanay inay imaadaan ah taaruurtooda inay kanaan walaal dadka baasha tagay inay calanka Soomaaliya amal ay ka muujiyaan madama uu asi markaa meeshu ka soo jeedsi looga qasab baa haddii salaahan ciyaartooda kubad ciyaareysa kale oo wadamadan joogo ee dadka oo wadanka u dhashay anaga hadda kale holandaysa ah adiga ingiriis wadamadan aan joogna sharci wada qaan sometimes Soomaaliya taa inay ogaatid waaye ما
ciyaartooda markaa fiirisoo calaamadooda ay wataan koob kasoo qaadaan oo kale iyagoo waddankaas u ciyaaraya iglana kale u ciyaaraayo ama horena kale u ciyaaraya ama waddan kale calanka waddankiisa soo qaadana inuu meshad ka imaado uu meshan garanaa stiin maxamed wuxuu rabaa inuu soomaaliya u ciyaaro marka annaga waxaa ah inaan taageero hortaan joogitaanka inaan tagna waa qasab haddaa aday imaada calanka soomaliya waa imaada automatically soomaaliya tihiin xataa dadka meesha jooga arkaa inankaa dad leeyahay oo interest siina macalinka xataa tababaraya wuxuu ogaanaa inuu tago marka inaan tagna insha allah waa rajaynaya qofkaana garanaynin annagaa geynana insha allah waa tahay aniga horeba su-aal ka mid a inaan weydiiyo aabihii marka abuu fuyujarka ama sidaa hor noogu sheegtay ma isleedahay hadda waxaa ognahay xataa inaa contacti ama kugu soo sameeyeen xiriirka olombikada soomaaliyeed halkan way imaanayaan macnaha maxaa dadka iyo wixii aa kala kulantay ama mustaqbalka macnaha dadka adaa u sheegi karta bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah calaa kulli xaal run ahaantii markii aan geeyey meesha soomaalida oo sboortiga ah wiilkayga maxamed aada iyo aadana lagu soo dhaweeyey anigoo wada markaasi waraaqooyinkii oo maalintu isaga dheelaya maxamed ayaa waxaa ka dhacday yuusuf yuusuf in oo macnaha media oo islamarkii uu geliyey ss media .com waxaa dhacday gudoomiyihii olombic soomaaliya dhan inuu shalay na wacay oo na casuumay dran faarax in uu king cross meel noogu sameeyey khada sharaf oo aada iyo aada ugu farxay arintaas marka insha allah hadde waxaawaay wiilka wiil soomaali way for futurekan waxaan rajeynaynaa in suumanka adduunka la geyn doono xaafadda wardhiigley insha allah iyo calanka soomaaliya iyo calanka soomaaliya aya misleedahay maadaama daadii kuwaad daadii uu yahay bidka ka hooseeyo iyo ilmaha ay kalaato macnaha run ahaantii waxaa fiican cunuga sember wax isaga uu jecelyahay in adi ah oo aa ku saboorto grayso sababtoo ah markaan arkay maxamed inuu dhinaca feerka u badan yahay markiis hore aan geeyay football waxaan go-aan gaaray inaan usii daayo feerkiisa oo aan ku saboorto gray walaalkiisa faysal oo asaga ku xigo asagii wuxuu joogaa footballkiisa waana ku fiican yahay ilaa haddana waxaa qaadatay kooxdan la dhahay watford oo wuxuu dheelaa watford marka nin walba waxaan jeclahay meesha isaga uu jeclahay inaan ku saboorto garay aada iyo aada umaadsan tahay waxaan sii lahay waqti haddii ayna maqlayaan dadweynaha barnaamijkana la daawanayo oo markaa barnaamijka maadaama uu life yahay haddii qofkii macnaha wixii hambalyo uu soo diray maxamed ama qofkii su-aal ka weydiinayaba qadka leenka waa nii furan yahay waxaana rabaa qofka koowaad halo halo ha asalaamu calaykum magacaagii meeshaa kasoo hadlayso walaal asalaamu calaykum waalaykum asalaam war waxaan kasoo hadlayaa dalka holland haye horta waxaan u hambalyeynayaa wiilka yar oo maasha allah sida quruxda badan aan sawirka ka arka usoo cayaarayo haddana waan ku dhiirigelinaynaa maadaama lahay wiil soomaaliya oo cayaarahan oo kale usoo baxo horta waa loo baahan yahay marka qurbaha la joogo qurbaha in laga faa'iido aqoon maadaama dadkii kale oo soomaaliya ku jira ayna aqoon iyo cilmi midna aysan haysan marka waxaan rajaynayaa wiilkan inuu umidiyada kuwa dadka ugu sarsareeya sumanka qaaliga inuu qaato insha allahna in dadka soomaalida kasoo gaara kolay wiilkaas meesha ku cayaarayo inay dhiirigeliyaan maadaama uu yahay wiil aada u yar hami badanna soomaali jacaylkeedana ka muuqdo inkastoo ujeeda xataa afka inuu xoogaa ku dhib yahay laakiin isagana uu isku dhiirinayo aabihiisna waan ugu mahadcelinayaa sidaas quruxda badan oo wiilkaas usoo hambaliyeeyay uu usoo barbaariyeyna marka waxaan leenahay soo barbaar insha allah midkii wuxuu rajaynayana insha allah helana allaha ka dhigo waabna mahadsantihiin aada iyo aad umahadsan tahay walaashiis oo marka gabadhaas oo markaa naga soo waday magaalada ama waddanka holland marka qofka xiga halo halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah magacaagii meeshaa kasoo hadlaysa walaal magacaygu waxaa la yidhahda naciimo cali amiir haye halkay kasoo hadlaysa waxaan kasoo hadlayaa xaafadda hays haye waa kuma waan ku faraxsanahay wiilka yar oo maanta footballka aada ugu fiican boxiska haye insha allah annakana caruurteena meesha waan imaanaynaa maalinta cayaarayo sax waana kusoo dhaweynayaa magaca soomaaliyeed inuu maanta rabo inuu horumar fiican ka gaaro sax insha allah biidnillahi alkariim ilaahay meeshuu jecel yahay asigana ha geeyo annagana waa garab taagannahay haddii aan nahay ummadda soomaaliyeed aada iyo aad umahadsan tahay idinkana waa mahadsan tihiin okay asalaamu calaykum waalaykum salaam dad badan ayaa maxamed kuusoo hambalyeynayo
oo ayaga marka hooyooyin ama marka caruur la heesto ma jeceshahay in adiga dad kale ay feerka soo jeegareeyaan? Haa, waa jeclaan dadku ifiirsadaan muuqaan maashkay leeyahay iyo sabood garaynaya. Feerka ama boxiska sidiisaba ayaa markiisa horeba waxaa moodaa adduunka dadka caanka kulaha magaca inta badan dad muslim way. Marka mar inaad ii sheegta oo malayna coachkaaga ayuu dhashay? Maxaa dhashtay Jamaican u dhashtay, laakiin maxaa qof muslim ah? Jamaican muslim way maalinkaaga. Okay, dadkii macnaha kalaabkaaga hore u joogay ma ku jiraan dad kale oo muslim ahay? Qaar ku jiro muslim ah, saddex bil aan oo muslim u boosan ku jirno. Okay, waa tahay haddii ayna maqlayaan weli anagoo ku jirno qadadkii taleefanka. Halo, ha, asalaamu alaykum. Wa alaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagu meesha ka soo hadlaysa? Aye, okay, soo daa walaal. Walaalay, wiilka qodoshka bilaabay, congratulation baan leeyahay. Waxaan ilaah ka baryayaa inuu yarada noqdaydaan waa garta macnaha masladahay soomaalida ama dad kaleeto inaad feerarka waa soo galay dhalinyaradeena soomaaliyeed ee yurub ku dayacan inay wiilka ay ku daydaan maogtay inay shiliso kale wax noqdaan. Waa ku maqlayaa kolaago warkaagana uu maqlayaa aabihiisna uu fadhiyaa. Marka waxaan leenahay waad maasan tahay dhiirigelinta aad wiilka usoo wada diraysaan. Waa markii ugu horeysay oo meel saan oo kaleeto ama dad soomaali uu soo dhex galo naftigiisa. Aad iyo aad ayaa umaasan tahay. Dadka intooda badan way kusoo hambalyeynayaan, waxay jecel yihiin inay ku daawadaan haddii t v magaca inaa ku yaalato feerkan. Qaarkood sida gabadha hadda kuu sheegtay. Halo, ha, halo, waxaa umalaynayaa nama maqlayaan dadkaas ayaa isku mashquulsan. Qofka xiga waa kas abo dadka badan inta badan soo hambalyeynaya waxaa moodaa inay xiise u qabaan ayagana dad kaleba sida anaga adigoo kaleeto familia ayagana yihiin. Maxaa is leedahay ayaga naftigooda iyo ciyaalkooda iyo kala dardaarmi lahaa adiga maadaama aad tahay wiilka aabihii? Wallaahi run ahaantii waxaan dhihi lahaa wiilka horto feerka wuxuu bilaabay asagoo yar. Wiilka run ahaantii feerka wuxuu bilaabay asagoo yar, daadiisana ay ahayd 6 sano. Haddii ilaahi raalli ka noqdo tookada kale marka kale ayaan idintu siin doonaa asagoo 6 jir ah oo feertama. Marka waxaan dhihi lahaa maadaama la joogo wadamadan yurub in laga faa'iidaysto fursadooyinka qaaliga ah. Caruurtan oo naga daayacmay oo laleeyahay xabsiyaday u dhammaadeen, waxaan idinka codsanayaa in laga soo celiyo. Kuwa soo socdana biidnillaahi alkariim waxaa idinka codsanaya in gacan bir lagu qabto. Cunugaa waa inaa adiga ka warqabtid cunuga ilaan adaad dhalay. Wax ay kugu qaadanaysa male meel isboorti agey bes geelka keen geelka keen geelka keen waxaa arkay cunugii oo tali, taasna wax weyn ma ah. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa owlaada waa iftiinkeenna, waa nuurkeenna, waa macnaha dhalinyardeenna. Owlaada gacan bir ha lagu qabto. Intaas ayaan idildaarayaa. Waa tahay yuusuf, sida aad maqlaysaa dad badan baa usoo hambalyeeyay wiilka ama jacal in ay daawadaan ama barnaamijkan ka helay. Maxaa is leedahay marka maadaama ayagana ay haystaan caruur malaada qaarkood feer hala geeyey, kuwa orodda hala geeyey, kuwa tenis hala baro, waa meelaha familiyada xataa ilmaha badanaa ayagoo mustaqbalkooda diintooda la rabo inay u fiicnaato. Haddana shaqo haddii loo maanto meelaha ugu jaaliska badan oo qofka yarkaa haddii ilaahay waqti uu dhaafo nasiibna u yeesho. Waxaan ogaa mike tyson garoon asoon gelin asoo 60 million akoonkiisa ku jira inuu garoon geli jir ma dhahayna mike tyson noqdaa ilaahay inuu ka dhigi karo agtiisa waxba kama. Waa jeclaan lahayn in soomaaliya oo halkaas gaaro inaan helno dadka isboomaalida waxaa rabaa inay horta waqtiga fiiriyaan inaad dhahdid cunugiiga wax lagu baranaya ama qur-aanoo baranaya. Qur-aanku waa baranaya qasab, waa anaga dhan qur-aanku soo baranay, wax kale waa soo baranay. Waxaa fiican qofka intaan table loo sameeyo, waqti iskool la geeyo, waqti qur-aan la geeyo, waqti kale soo haray sporti lagu sameeyo. Haddii mar sporti lagu base gareeyo ciyaalka marka ay firaaqada yihiin oo guriga lagu haayo waxay ka fiican tahay in sporti la geeyo. Wixii ku fiicayaana in looga faa'iideeyo loo juus garay. Waxaa laga yaba cunugaas inuu san wax baran karin, laakiin sportiga halka gaari karo. Haddii cunugaas sportiga juujisa inaa wax bartirta ay socon karin labadii meel buu khasaara. Waxaa dhihi lahaa dad waalidiinta oo
carruurta haysto oo aan wax sport information ka haysan, ha raadiyaan dadka ugu dhow sporti wax ka yaqaano ama dadka media oo kale hala soo xiriidhaan si information loo siiyo, annaga caawin karno. Adiga kula soo xiriidhaan kale dadka kale oo kasoo horreeya oo ciyaalkooda sportiga halka gaaray oo kale, football ha ahaato ama basketball ama orod ha ahaato, dadkaasay contactla samayn karaan, information waa la heli karaa inshaa allah. Haddana adduunku waa fududyahay, 2 minute qof walba ku heli kartaa. Marka waxaa jeclaan lahaa in soomaaliya hadda ma joogno, hadday soomaaliya joogno wadda kale annagaaba toos u caawin lahayn. Laakiin markaa meeshaan joogno cunugu waxa laga yaba inuu talent fiican yahay, laakiin xaafad degan yahay oo isu kasoo bixi karin, waxaa fiican inuu meel kale u raadiya. Xataa haddii aa mid kaa dhaho wadda kale aan joogno cayaarihii sinta badan daawano. Hadda markaa fiirisad tenisko kaleeto waxaa jooga meel oo markaa u dheero number 4 number 5 meelahaas inta badan gala walow mar laba soo galay dad badan oo tenniska xirfad markaa ku ah ingiriiska ama waddanka UK inta badan ma haystaan. Mustaqbalka dad soo dheero ama waagii waddanka Soomaaliya ilaa wiilal gabdho badan u dheeri jiro magac kulahayaa jiro. Haddii markaa waddankaani ama meelaha opportunity-ga aad asiga magaciisana aad ku cayaarays karto, aad lacag ama dhaqaalo fiicanna ka heli karto. Haddii la midda u wardo mid bokus dheelo, mid boodo, mid tennis dheelo, mid bingi dheelo, so I think waxa waaye community waxaan aqan lahayn dadka soo dhex galo oo wax wanaagsan looga barto. Laakiin marka ladhaho afarna meelay fadhiyaan fadhi ku dir, qaarna cabsiga ku jiraan, xataa community-ga waxaa moodaa tirada numberka aan ku joogno iyo numberka quality inay isdiidayaa. Markaa wallaahi in horta barbaranka waxa waaye anaga dhan waa adduunka ku kala firirnay oo qof walbaba meel oo goriko aan ku yahay. Laakin soomaalida sportiga inta ka hadlay ama waxbarashada kale, dadka soomaalida waxuu ku fiican dadka waxbarashada ku fiican iyo sportiga waayo an intaa arkay. Laakiin ma haystaan dad dhiirigelinaya ama waalidka ahaato ama walaalihi ahaato ama dad communitiga xaafadda ah, maanta in dad urur sporti ay jiro kuwaas xar inay wax sameeyaan, isbedel sameeyaan. Tusaale ahaan tenniska kale aad isoo qaadatay, urur soomaali ay jiro waddankan oo tenniska ciyaar baro, waan mar macna shiiniya tageen iyo arkay duraan iyo markuu arkay masuulkood mar tageen cabdiraxmaan gentleman oo kale joog soomaali tennis u ciyaari jiray wiil nin kaloo xataa oo hebel tennis lahay arka xataa hadda feryahanaaba heysanaa oo hadda kabacdi maxamed waxa uu noqonaa role model maadaama soomaalida dad lagu tiri inay fiilant yihiin oo dagaal iyo lagu bartay. Intaa qoryaas ka dhiganaa feer ciyaari karnaa oo waddankeena waxaa laga samgala kalaabyo badan oo feer ah. Qofka ciil qaba ama wax sameyn meesha ku dagaalamo ciyaar dhalinyaradana waxaa lagu tababa lagu dhiirigeliya maxay ahayd in sportiga noocyadiisa kala duwan midku ku fiican yahay waata wiili. Waxaan ku jirnaa qadadkii nambarada ama taraafika markaa noo soo dhacayay. Haddii halow ha magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa. Halow, asalaamu calaykum, codkaaga kor u qaad walaal. Ha calaykum asalaam. Haye, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa walaal. Haabo, waxaa la yiraahdaa Umma Anas. Haye, codkaagana kor u qaad. Haye, halkee kasoo hadlaysaa? Haa, waxaan kasoo hadlayaa West Hillid. Haye, maxaad jalaaladna lagu soo kordhisa walaal? Wallaa bo farxadda ma aqaana meelaa maraayaba wiilka Soomaaliyeed oo ma aragtay boxing-ka ah. Sax, maasha allah, ilaahay waxaa uga baryayaa inuu midka ku guuleysto uu noqdo oo ma aragtay uu Soomaaliya iyo meel kastana kii wax u qabta oo soo baxa sida wiilka yarka ah oo asagana muslimka Amiir Khan oo kale. Amiir Khan oo kale waa runta sax. Insha allah, ilaahay waxaa uga baryayaa inuu ma aragtay kii ma aragtay lagu farxay inuu noqdo oo farxad dadka dhan oo Soomaaliyeed ay ma aragtay u hambalyeeyaan oo ku farxaan. Waa gartay haddii aan su-aal ku weydiiyo adeeca ilmo waa leedahay u malaynayaa kolaba ilmahaaga waxaa la jeceshaa? Waa leeyahaa bo, waxaaban haystaaba wiil laba wiilaan haystaa, laakiin wiilkayga weyn waaba dilaa waayaba kaas. Ay, boxing geenaysaa malik? Wallaahi boxingka haddii kaasi aad meel haddaan aninka adii igu xiriirisaan waxaan ku leeyahay asagoo la tababarin uba iska tababarayaa kaas. Ay, maaga jir meega jir waay waa 77 jir. Okay, 77 sano. Waa kala clubkan kulleba haysu ku yaalaa North Hall. Marka addresska halkaan ka sheegnay, marka xafiiska TV ga waa soo wici kartaa qof kasta ee Soomaaliya dhinac facilities board iyo miis marka la rabo. Meeshaas ma oo ka furan yahay clubka? Haa, macnaha waxa waaye North Hall meesha ku taalla. Marka kulleba barnaamij markuu dhacay meesha waa ka soo wici kartaa. Marka kolaba jimcaha uu ayuu feer leeyahay wiilkan oo May, saasaan ugu sheegayna marka dad kale. Haa, insha allah bo, hadda imaan karna waa imaanaynaa insha allah.
إلهي نوحان كبري إن كي كوكو ليست إلهي نو قدقو إن شاء الله أصيغر أبوك بخلا يا عاي الله خطا معاك ديلا دادك أنت بذكوها بليانا يسيدة عشي قوزو محلينا وما سيهين والسوبوت يسينو هين شا لسه أوكي وما سيهين وانا كفر حسنتا شا كفر حسنة هاي سيدة آس شاكتي بوكسنكا ما أنت هدا إلا شن جيم أوفيشل أيو كوا هاي متكي لحد هدا ديروسا ولي لغاما بدن عمليك بدن سو وا بدن ايسي فيرك سو سو هدا حدير ركور كاقا واحد دادك وحاب شاكتا اسكاد ده لنقستي دور جيم وصو سو هدا واحد دي عانا غطو وين كاس آوضو إلا انت سي جارة كرتا مقا هاي محسي جارة مستب ستمت او مركو او جارة واي فرست محاقتيسا ناشنال شامبيون سيد حبي عمال سوكرة الله بيل مكستو محاو حرين تاي خفكو و how many people are waiting to جرو حدي او تكو ناشو champion كاز حدي ديلا محاو tournament عمال حدي او مانترا يقفكو لو او waiting to جرو اكو جرو كرو او مانترا سو straight way ليلا محا ديل كرا low game عمال دان حدي او كاز كاز را ناشو champion و سوكا الكوب كا محتاجة ABA كاز محاو مشو اميكان قصب بحي أبيه هدي وملهرك دان مح مسمح جوك سكالد وكاكالنا وكوسحيحة كونتراكت. أوكي وحن أقدر أود كاب من مكان ده كوين وبدناه وحنا فرانك وارن ميا أو مكان رح عمل أنا سيدا وكي هاي أو دك عملوا حق درع أمريكا. وكي هاي أنت بس أجلسي وين ودك بركا ود. لكن ده كوقالة ما ده كواصة. Donkey Joe Crowley, hey, into like one of Frank Warren, in Omaha, English or UK, Frank Warren. Like in that kind of the American of go help, Alami, so gar, or professional. So professional to go on a wire, I'm not cool, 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 And every day I train gray except Saturday I train gray. Monday I has my ordered ear boxing. And Tuesday boxing kills. Wednesday I has my ordered. Thursday boxing smell. Friday boxing order smell. Saturday I has my rest. And then Sunday I don't know my blindness boxing. Okay. So ما قصة عمل يا هبيك مركا أتصي حتى عمل شقة مركا هوش أنك وصل بتعجيف هذا ما حاجة بتاع إلا ترين وكده ما أنا مسحري so مكو أنا ترين كده ما وحبي كوا هم قصة ترين كي جورجا وصل جميع بس ترين كي جورجا وصل بس مكو وبوكس إنها ترين معه قصة جوريا أو بحس ما همين كا okay so كل ما عمل أنا يا حدي أت سحب الدابس إلى عليه وهكا جوكتوا فعلا نيسا حدي اما عدفر اما وقت بضان روب السنة هلو لوزر انا نغلش وقياسي ساعتاس هاي ابوي ابو معناها انت بضان ضدك ومغليسي وانو عم بليين برنامج كين ووقت يديسي مركب محا اسلالة ضدك عادربتين اكنا دردان توقر والله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل حال وحان كلا دردان من لها ان عرورت اللو قد دالو عندما محمد وكله وحنا كيل على كافيه شاهقة أرد بدن أو سمية مكسنه مركا وحوا عروت هدي لود دالو وحال جاره هيف لكن عروت هدي عن لود دالو حال أملين يا مرا هدي هذه أت مرا هدا هذه أبورتي وكوس وبح مرا أقول له أحن وحبك معنيش لكن مرفي عن مركا هذه أبورتي بيرت وكوس وبح وباقي عن به أقول له هو يعني قرنيسا مركا عروت ومره مرك الصومال عن وشيء لها وح كستو على وهر مرسية عروتينا ماشي هذا يعني وقت جي جوري سو جلاين وقت جي جوري كبحاين إن لقى ورقة عروت صابت أنا والدين تين وين نقص ورقبين هدي أنا والدين تين إن نقص ورقبين لا لا ما شو ها وين مال أمان واجوجنا هدي لك أمان مجوز مجوز أنا شري أمان الجوجنا ها كورقب كاي عاد مهم واحد ها ما أنت لك مهم واحد مهم واحد أنا وحواي كوجر كاي ايمانت اي نولين ايو معناها عيالكينا وحان كلنا different مركا دو حوا عيالكنا والدين تو عن دردارك وقود دبي عن سينا وحيت هاي عيالك وحا لومينا يو صاحب بدا مركا عيالكينا كورقبا
صاحبك قفك إليه نكور خبر مركي صاحبك دعوة علمه وحمانين صاحب هذا ودن كان بقولك بس ديتن عيال في عن معه مركي عنو كان أصلا هو كلا أجانب يكون ها عنو كان أصلا ما أو في عن واحد لمن هو عنو كلا معنا أجانب أو خمر فري أي تاي واحد كت فري أي هين دروجة فري أي تاي مركي وحنا نيجا عن قبعة الماس في عن حلو قبر خبو صاحبك وأسرق للسعودية سفي عن استغى كنترول عادي وصاحبك دروب ديلر يعني هو قبعة دريشل والدك إنه هواي مركز تمو كنترول كرو وعاقو حرن ظروف بدل مركا أنا يدر دارك إيه أنت أسوأ الماء صاحب بدل حلق ورقم الله قرت أدي هذا يوم ما صرت هاي ولي أنا وعاجي نرجع تلفون هذا بلا مشكلة واحد جودة وقت جديد سي جو جودة هاي قف كحية ها هلو أروم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما يعاني مشاكل سؤال ده سؤال ولا وعندك سؤال ده يعني روبي أيه ما قاعد هو عبد القادر مودي ها وضعك سوء جدا بور فريتا صاحبك سيفوك سلامي أديك أنا صح and واحد كذي لا جاهل وقت نكمل ده and هذا وعمل أدي أنو ما and خبرينا شقذا في عنو قبترنتي أو يعني منك يزورنتي سبورت الصومالي أو كم غنايرنتي عن بوكسينج أو أنا عاو عن كأركو إنه نشاشة ده إني صومالي ما تني صومالي أو يعني أو بوكسر أو هاي فنتي إنه أروح بلينا وحنا فنتي أنا كز هذا كان يدين لها مارت كويشن أخ and the way they are train أما تدو أو ترينك أو هيركر إيميلات أو ترينك لو هيركر سيانا نحن هو دسنا عن عروت كلا أو صومالي ده و only oxygen clear and football cup or in our market to us and see the boxes called Amba and basketball. But we have to know information that we can see. What I wish information is called Kumaklayan, Hansman and Abraham Shamurku Namado, where I see the number of cars over the contact with us make a TV. We can advise us on the day Amadu, and I say, see the Igra or Kumaklayan. oo sidaan horni u sheegney marka adigana aad iyo ugu mahadsan tahay waan halkaan ka salaamayaa aan tamaan halo ah waa ku baqlay codka ku ruqad waan halkaan ka salaamayna dhamaan baad sports ka soo haye waan halkaan ka salaamayaa dhamaan baad sports ka Soomaaliyeed ah iyo waxaan kale oo ka salaamayaa dhamaan dhalinyar sports ka North London qasatan Bristol waa waxaan u maleeynaa inay ku baqlayaan waan ku mahadsan tahay marka aad iyo aad ayuu waxsatay yusuf dadka sidii hadii ka dhawaajiyay waagi barasabaadkii Soomaaliya xilli 70 iyo wax la jiraadana kulayba naxus oo naga weel labadeena ma umalaynay inuu og yahay waxaan maqlay dawladdi kacanka ama waqtiga jirta xukuumadda siyaasad bar in ay joojisay bokski wixii dawladdi ka horeeyay la dheer jiray wax aslaadahay dawladdu waxriisay u joojisay macnaheedu wuxuu ahaa qof raashin culus markaa soo cunay oo kale in training uu galo marka raashinka uu maash soo dhigaa la marka dhaweeraha bariga marka jirno daawanay sidii aan ugu joojiyay wax information ma ka isa arintaas ma maqashay ama feer ma la dheeli jirin waqtiga dambe maxaa ugu wacan ee wallahi run aanti aniga horta waa yara waqtigaas oo la dheeli jiray feerka sax ee waxaan la ii sheegay in feerka la dheeli jiray intention dawladdi dhexe oo madaxweynaha ka ahaa جعل محمد سياد برة مركي دولتي دحى ومدحينها كجعل محمد سياد برة أو يسوق الشمس عم توردي أي فرق جوجسي لكن كوري إن ديل جري أيان مغلي أبوال ديل جري دولتي إني جوجس عم أقول ناس سياد برة ها دول سياد لكن ريزك جوجس إنفورميشن كم يسمى مركا دانينا وحال مالنا نيرة أنا كنا مدرجة ما شاء الله هذا ما صدق وتعي وجبودي برنامج كا وصير عن هرجني وش هاي ciyaaraha ayaa waxay ka dhici doonaa North Hall boxing tournament maalinta jimcaha 4 May 2012 ka Bank Hill Community Center oo Haysa adalka ayaa waxay ku galayaan 12 bool halka dhalinyarada ama markaa 6 bool ay ku galayaan saacadda ama time-ka waqtigu bilaabmay waa 7 PM oo dadka like fair start kiss kala 8 PM way door kana waa free one of macnaa waa lacagta oo waa free hay
marka waxaan jeclaan lahay ciyaarta hadda soo socoto nasiibkiisa iyo ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu ku guuleysto ee ciyaaraha dambe nasiibkiisa dambe ama sida aan isleeyahay tournamentyada soo socdo inta badan waa arki doontaan annagana waxaa noo ballana dhalinyarada soomaalida ama bulshada kuwooda waxqabad kale in dadka la tuso si birinto kan kale uu raaco kuwii fiican haddii maanta wiilkan feer dheelo biri mid kale tenis dheelo midna ordaa noqdo soomaalidana waxay u noqonay big name ama opportunity aada u fiican halka dhalinyaradeeni meelaxu markaa aadi lahaayeen annagoo soo gabagabaynayna barnaamijka haddii yuusuf kelmadaha ugu dambeeya waxaa dheelaa inoo maxsantaha horta horta caawa duwan aan sameynay oo ah ol waxaa kaala jira football iyo basketball iyo orod hadda caawa feer aan bilownay wiiga kadambe inshaalla tennis iyo wax kalaa keeni doonaa inaan waxa dheelaha dadka soomaalida sportiga horta waa in dhaqaale la helaa waa muhiimad dad badan oo soomaaliya oo lacag haysta jiraan haddii ay sponsor u noqdaan oo kale ee maxamed iyo dad kuwa lamidka ay taageeraan hadi waxa laga inay lacago badan ka sameeyaan oo kale sidaa taafes oo kale nin iraaniya iskale oo wadankan degan oo west ham ka gantay haddana manchester united city oo kale oo mar walba isaga lagala hadlaayo marka uu heshiis galaayo oo kale mar kastana wuu ka faa'iidaa marka waxaa jirto dad badan oo wax hormashinaynin wiil soomaaliya marka uu inuu soo baxa rabo haddii uu waxba fandin haysanin oo waalidkiisa jeebka ku talagalayo kale waalidka soomaaliya meel qasan wadi karaa oo soomaaliya ogtahay dadkii waalidiinta lacag u diraayaan oo kale qaraabadii eherkii caruurtii kale marka waxaa dhihi lahaa in xataa sponsora la helo oo dadkan soomaalida sponsor gareeyo taasaa dhihi lahaa aniga waa tahay waxaan inta badan aan sugaya caawo kaleeto telefono noo imaanayo dad inta badan sidaan qiyaasahay maxamed waad u jeediin waa dhalinyaradii waddanka ku kortay soomaaliya wuu yaqaan haddana weli wuu ku adag yahay dad kaleeto dhalinyaraha eejkiisa ayaa soo wici doona wax weydiinayay ayaan barnaamijka marka horeeto aan inta badan u maleynayay laakiin walow dad badanoo waalidna soo wacay haddana eejkiisa ma helin waxaan jeclaa laa qofka ugu dambeeya nambar nambarkan haddii uu noola qaadanayo halo assalaamu calaykum waalaykum salaam halo magacaagii meeshaa kasoo hadlaysa ku maqlayna calishiina london iyo calishiina soo gudbi marka hore salaamayaa dhammaan bahda somali channel iyo martida sharafta leh fadhida maxamed yare intaba way salaamaya okay waxaan aad iyo aad ugu farxay maxamed oo dhalinyara oo yani hadda runtii xalabada ama cayaarta la yidhaha boxingka yani kaalin fiican caawa igala muuqdo in futurekan aan u rajaynayo inuu si fiican ugu guuleysto oo si fiican usoo caan baxo waa wiil dhalinyaraha runtii aniga waxaan jeclahay ciyaartaan sideedaba marka waa wiil dhalinyaraha oo soomaaliyeed oo farxaduna geliyay yani waa runta inta badan dadkeena waxaa ogtahay meelaha lagu daawado boxiska in habeenkii ay u dhafraan daawadaan haddana weli hore umaana arkin qof cayaaro sida maxamed absolute absolute waan dhafri doonaa marba hadduu noogu jiro maxamed oo kale ha aad iyo aadan usii danay doonaa marka maxamed oo waan baleynayaa aabbihiisa ku dadaalay iyo dhalinyarada kale ee maarata ku dhiirigeliyey ama saaxiibada la oo ka agdhow adinka soo bandhigay kulli waa idiin mahad celinaynaa waxaan ognahay sideedaba feerka ama boxiska inta badan dadka caanku inay intooda badan yihiin dad muslim ka soo jeeda marka maxamed maadaama uu asigii soomaali soo yahay maxaa u rajaynaysaa isleedaa sibir waxaan u rajaynayaa guul horumar waxaana leeyahay maxamed waa nin confidenceya oo isku kalsoon oo markuu ciyaarayo runtii miisaanka iyo actionka iyo intaba isla fahmaya marka waxaan leeyahay maxamed yaanu nijijibin maxamed yaanu macnaha una isdhihin waa ku guul daraysanaysaa ani nin odayanayo runtii aad iyo aad u daawada ciyaaraha waxaan u rajaynayaa guul waxaanu hubaa inuu ku guuleysanayo marka waxaan leeyahay maxamed hore u soco waxaa mahadle aabbihiisa ku dhiirigeliyey iyo macalimiintiisa runtii annagana aadaan u danayhaynaa waana la socon doonaa insha allah maxamed wuu ku maqlayaa maxaad ilaa ninkaas aday kula hadlayn waa mahadsan yaa albaaska uu isa siiyey waxiisa isi sheeko waa rajeyna intaan sameeya insha allah waa kaasaa maxamed wuu ku maqlayaa waana kula hadaliyey waana ku mahadsan tahay mudantii dhammaantii baaan ileeyahay asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu waa sidii aan horey barnaamijka u sheegnay waa gabagabadii tournamentiga ama meesha feerka dhacay dhowr baraan ku celshay laba kelmad oo isleeyahay maxamed maxamed waa sida aa hore noo sheegtayba dadka badan inta badan way ku daawanayaan ama way xiiseynayaan brogramkan feerka qaarkood waxay jecel yihiin ilmahooda in ay geeyaan feer gabadhii soo hadlaysa waxay tiri wiilkeyga asiga maabeen kasta qofuu soo dilaayo ku tiri laakiin waa midu waxba ku qaada
mid oo hal roo lagu qaadanayo mid dib ayaan la qaadanay oo nin badin ay tahay oo bogsi gacanta la isku galaayo marka maxaa dhihleed waxa dhihleed hadii muxuu xirta ugu wax ugu jecelayeen hadii oo waa jecel yahay muxuu sameeyaa qofka markuu jecel yahay waday duutal wax ugu jecelayeen inta ku dadaan waay aan ma jecelahay wadiga boxing marka aan wax hadii qofku uu jecel yahay boxingka anoo kale wixii wax kasta oo boxing uu dhaho samee waa sameeyaa because ma rabaa inta uu meel halka gaaro so teenagers maxaa sheegaa hadii uu wax u jecelahayn oo football tennis oo even education aan ku dadaanaan wax ka harina boxing markuu jecel yahay wuxuu raadinayaa iskuulka uu geyn lahay habka uu trainingkiisa bixi saba okay talabaad aan rabay inaan ku weydiiyo dadka badan ayna ogeyn waxa waaye adi markaa boxka dheelayso middle weydaa tahay qofaa light weye qofaa hafi weye qof basi buu qayb ku jira adi middlekaa ku jirta qofka aad dheelayso waa qof asigana oo middleweight daada different way naqon kartaa laakiin middleweight soo waxaa dadka fahamsiisaa qofkaas middlekee waa laba qofood ee isku xooga hadii feerkiisa qofka kugu dhaco adkaysiga jirka wuu xamili karaa because maaha qofkaa miisaan weyn soma saas waa waxaa ku xiran yahay weydka ah hadii uu qofka uu dheelays uu same weyd yahay hadii uu saas sheegtay hadii uu feer isku dhufitihiin same weyd la tihiin only maxaa lagu dhidaa hadii qofka uu more uu haasto more training or more fitness or clever yahay or tactic yahay qofkaas makasta la kaaraan karaa laakiin marka boxka jirta intaa uu aada ogaato waay waa gartay waa tahay waa sidii aan idiin sheegnay barnaamijkeenii caawa ayaa markaa ahaay barnaamij boxis ah waa tahay leenka ugu dambeeya halo halo ha magacaagii meeshaa kasoo hadlayso walaal swida baan kasoo hadlaya burhaan baa la yihahda walaal hayo burhaan soo gudbi walaal fikradaada ama waa ku maqlayna ay wa salaam ay baada sporti oo meesha fadhida dhammaan waxaan kaloo salaamayaa inanka yaroo maxamed la yihahdo waad mahadsantaa waa ninkii ugu horreeyey waana markii ugu horreysa arka weyn cayaaraya bogti soomaali dhabto waan maleynayaa waa runta waxaan leeyahay halkaan ka sii wad good waxaan rabaa inaan halkaan ka salaamo asxaab meesha fadhida oo maxamed yuusuf ka mid yahay cabdi yuusuf saa waa ku maqlaya waa mar hore suuka ay dambeysa maxamed oo ku salaamay aad iyo aad ayay umahadsan tahay adigoo naga soo rabaa inaan kaloo idin weydiiyo cayaarihii sweden ma dhacayaan samarka mase dib baa loo dhigay cayaarihii sweden lagu dhigay haa way dhacayaan waxayna dhacayaan 2 July sanadkan marka way dhici doonaan waad ku mahadsan tahay waana waxaan jeclaan lahay dadweynaha barnaamijkeenay waxaad ku aragtay nin dhalinyara waa markii ugu horreysay feer ama qof soomaali isku soo sharaxa meel usoo fariisto ama markaa cayaaro waa maxamed abunuuf oo cayaaro ka dhici doono north hall 4 May 2012 brian hill community center oo xaafadda hays marka uu u baahaya nin walaalkiina macnaha cayaarihii horeeta markuu dheelayay wuxuu la cayaaray nin turkiya iyo nin mexican intaba wadamadooda iyo calankooda dad ayaa sabortigareynaya haddana wuu soo badiyey 5 game hadda wuxuu cayaar leeyahay weliguna ogeyn qofku la cayaarayo marka supporter iyo dadka soomaalida imika dhabi oo dhahay barnaamijka waxaa kaloo gel qayb galaya abiis oo ahay abu nuur yuusuf yuusuf oo inta badan aada aragteen oo ah markaa nin qoro s b a s oo markaa ah maxaa la s s b a media oo markaa qoraa sportiya waa waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadweynihii faraha badnaay qadka leenka u saamixi waayey iyo qubi heraba leenka markaa aan la hadalnay waa anigoo ah cabdirasaaq saif iyo barnaamijkeenii kan xigo barnaamijka ayaa inta badan waxaa ka daawan kartaan 10 o'clock 9 o'clock habeen kasta oo isniin ah waana mahadsantihiin.